hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland oo bariyihii u dambeeyay tirakoobka iyo diiwaan gelinta shaqaalaha ka waday gobolada Sool iyo Sanaaga ayaa waxay maanta si rasmi ah diiwaan gelinta shaqaalaha iyo tirakoobkooda uga bilowday magaalada Baran ee gobolka Baran ugu horeyn waxa halkaasii ka hadlay barasaabka gobolka Baran oo soo dhaweeyay sida ay u socoto tirakoobka iyo diiwaan gelinta shaqaalaha dawladda Soomaaliland shaqadii way bilaabeen saakana xillo hore shaqadii galeen shaqadii si habsamiya oo abni ah oo nidaam fiican leh u socota marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in sida ay gobolka Banaun uga bilaabantay inay sida wanaagsan ugu dhamaato waa la isu yimi ceelaayo laasqoray dahar buraan engalool balibusle ceelbu waxa weeye iyo guud ahaan gobolka meel aan laga imaanin ma jirto shaqadiina waa socotaa marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inay sida wanaagsan noogu dhamaatay gudoomiyaha oo ahde masuul heel qarana oo gobolka soo booqday oo sidoo kale tiimka uu noo soo dirinay ma soo booqdayna waxaan leenahay gudoomiye mahadsanid waa ku mahadsan tahay gabadhina waxa halkaas ka hadlay isla markaasina faahfaahin ka bixiyay sida ay magaalada Baran uga bilaabantay tirinta iyo diiwaan gelinta shaqaalaha dawladdu gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda Sharmaake Geelle Maxamuud Dacar shalay isla la socoteen ilaa maanta waxa si habsami ah u socda in diiwaangelinta shaqaalaha dawladda ee ku sugan gobolka Baran iyo dhawaaxigiisa hawshaasi waxay u socotaa si sharaf iyo karaamo leh shaqaalaha dawladdu wuxuu si raabaraba u soo galayaa xarunta lagu diiwaangelinayo iyagoo hilo badan u qaba inay heleen hay'adooda shaqaalaha oo fadhiga ugu timid ay wareysanaysa xog iyo xaalad waxa ay tabayaan ay siinayaan waa bishaaro iyo bilow wanaagsan in qaranku ee fidinta dawladnimada iyo gaarsiinta adeegga umadda iyo ka wardoonka xaaladda shaqaalaha dawladdu waa siyaasadda xukuumadda ay ku shaqeynaysay muddooyinka u dambeeyay annaguna aanu buur iyo banaan iyo guri iyo geed walbaan u maraynay waxaan si kal iyo laabkanta ugu mahadcelinayaa gudoomiyaha gobolka gudoomiye Cali oo si wanaagsan kaga hor yimid waftiga meel fog ilaa imkana u hanaaninaya nabadgelyada amniga quruxda wanaagga iyo hiloga loo qaba qarannimada iyo shaqaalaha dawladda aad baan runtii ugu riyaaqsannahay fariintan halkan u soconnay ka soo kooban shaqaalaha dawladda ee diiwaangelinayna waxaanu fariin wanaagsan ka bixinaynaa gobolka Baran iyo guud ahaanba dadkiisa dibadnimadeeda hiloga qarannimada loo qabo iyo lagama maarmaanimada fidinta dawladnimada iyo adeegyaduna meel walba soo gaadho ceelaaliyana waan nahay fariinna waanu ka qaadaynaa caawin baan ugu soconnaa inaanu shaqaalaha dawladdana caawin isla markaana gobolka Baran aanu cod u noqonno haddii Alla yiraahdo عبد الرحمن احمد السرستار تي في مقاله عرقب.